walaalayaal mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada musabaqada saacadan laga bilaabo biidni illahi tabaaraka wa taala waanu furanayna waana bilaaban doona biidni illahi tabaaraka wa taala a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا haddii wax yar aan ka bixiyo musabaqada iyo dowrkan in waxa ka duwan wixii hore aad iyo aad waxaan rabaa insha allahu tabaaraka wa tacaala sanadkan waxaa ku jira madaarista ka qaybgalaysa sanadkii hore waa ka badan yihiin dhammaantoodna waxay hoos yimaadaan madalatu lmadaaris alqur'aaniya intaas iyo in ka badan oo aanan weli musaabaqada soo gelinna waa jirta marka sanadkan waxaa ka qaybgalaysa ilaa 62 madaraso ayaa ka qaybgalaysa sanadkan waxayna insha allahu tabaaraka wa tacaala ardayda ka qaybgalaysana ay u dhowdhow yihiin oo ay carriga ku hayaan ilaa 300 oo arday hadduu ilaahay idmo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala intaas waa musaabaqada dowrkan waa dowrkii 18-aad sanadkii 18-aad ayaa la qabanayaa oo isku xigaal ah oo isku xigxiga ilaahay ayaana ku mahadsan subxaanahu jalla ficulah waxaan insha allahu tabaaraka wa tacaala musaabaqada intaas ayaan uga bixi doonaa waxaan rajaynayaa in la dhowro andimada iyo macnaha maxaa la dhahay lawa ixda u degsan programka inta uu noo socdo ama macnaha maxaa la dhahay musaabaqada inta ay socoto maantay sidaa idiin sheegayba waxaa la qaadi doonaa juz cama oo keliya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ardaydana sida iskugu xigxigaan oo iskugu kala horreeyaanna waad wada haysataan dhammaantiin waxaan rajaynayaa in la dhowro waqtiga la ilaaliyo oo qofkii loo yeeraba hore uu ka soo boodo waxaan rajaynayaa ardayda ka qaybgalaysa dhammaantood inay meeshan fadhiyaan gabdho iyo wiilalba macalimiintoodiina ay fadhiyaan insha allahu tabaaraka wa tacaala inta kadib waxba yaanan inku dheeraynin hadal waa noo dambeeyaa insha allah waxaan soo dhoweynayaa a'imadan iyo quraada sanadkan nagu tabarucay inay macnaha noo qaadaan maalmahan tirada badanna jecel macnaha inay nagala qayb qaataan oo ugu horreeyo alimaam yaxya cabdisaciid oo noqon doona ra'iis allajna iyo alimaam maxamed axmed diinsoor oo ah imaamka masaajidka maantay aanu ku qabsanayno sidoo kale waxaa diyaar ah alqaari cabdilxakiim oo aad garanaysaan qaarina ah muqrina ka ah jaamacatu raf ama jaamica alislaamiya dad fara badan ama macalimiin fara badan oo maantay ardaydoodu ka qaybgalayaanna aan jeclahay inay soo mareen sidoo kale alqaari almuqri aadam cabdallah axmed alustaad shaatibi isagana waddankana ku cusub waa magaalada muqdisho iyo waddankii soomaaliyana nooga yimaaday aad iyo aad ayaan dhammaantiin si khaasa sheikhu lquraafi sool iyo lascanood aad iyo aadaan isagana si khaasa usoo dhoweynaynaa maadaamay uu magaalada ku cusub yahay dhammaantiinna si diiran idiin soo dhoweynaynaa macalimiinta waa idinsoo dhoweynaynaa waa idin jecelnahay
انت عاد الى لنيسان نظام يدا ايو لوائحدا انو سخاص وقود هذا الني هو يويك سيدو كلا سخاص اسدويرينا ارضي ذي دمانتين ان شاء الله تبارك وتعالى وحيدير رجينينا قفو البقل ايا ارجينينا